وصوب حي اللي بان موجي وموير نقضي وهو نقضي تاريخ السومال لأنك يقعد كبطنا الشعب يقضي وهو نقضي انتي سومال لأنك عسولي شرتي لوي صدن كيسا نقضي ودن بي ما يركي وحتر كبطنا مقالة هرقس iyadoo waliba gacmaha iyo lugaha balahay soo dhow daawade halkani waa warbaahinta Gaawa Media 10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay dalbanayaan inay keenaan booshin ay ku dalbanayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Mooge maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo lagu tilmaamo in uu waxyaabo badan ka qabtay caasimadda Hargeysa haday noqoto dhismaha wadooyinka iyo haday noqoto dhismaha biyo-mareenada sidoo kale maayir Mooge ayaa waxa uu dayactir badan uu ku sameeyay laamiye badan oo soo caasimadda Hargeysa ku yaala hadaba xildhibaanadaasi mooshinka ay doonayaan inay maayir Mooge xilka kaga qaadaan su'aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay mooshinkaasi ma suurtagal ma tahay in maayir Mooge ay tobankaasi xildhibaan dalabkoodaasi loo fuliyo sidaasina ay ku fadhiistaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa si kal fadhiyadii ay xilka kaga qaadeen maayirka ay u guda galaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland waxa uu madal ay ku sugnaayeen shacabka Hargeysa qayb kamid ah uu ka ballan qaaday kuna sheegay in isbedelada la doonayo in lagu tallaabsado aanu hadda bilaabin balse isbedeladu ay ka soo bilaabeen doorashadii uu lagu soo doortay Cabdikariin Axmed Mooge kuna noqday maayirka caasimadda Hargeysa waa hadal sida u dhignaa ayaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro madashaasi ka jeediyay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa hadalkiisi waxa uu sii raaciyay waqtigaasi in Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirka caasimadda Hargeysa ay xukuumadda xisbiga kulmiye ay gamcaha iyo lugahaba qabatay si aanu wax qabad uga fulin caasimadda Hargeysa waxaanu halkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ka ballan qaaday in xukuumaddiisu ay gamcaha iyo lugahaba u sii deyn doonto maayir Mooge si uu wax qabadka iyo horumarka caasimadda la rabo ugu tallaabsado hadalkii iyo ballan qaadkii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu u dhignaa sida tan isbedelka ururiyo waxay wuxuu dhacay markii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka waa soo baxay xildhibaan Mooge oo mooyir noqday وهو نقضي تاريخ السومال لأنك يقعد كبطنا الشعب يقضي وهو نقضي انتي سومال لأنك عسولي شرتي لوي صدن كيسا نقضي ودن بي ما يركي وحتر كبطنا مقالة هرقس iyadoo waliba gacmaha iyo lugaha balahay wadani baa sii day doona lugaha iyo gacmaha baa daalay intii uu qabtay tobanlaabkeed buu qaban doonaa inta uu harsan daalay maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hadda waxa soo baxaya guux aad u weyn oo la rabo in 10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kuna dalbanayaan inay yeeshaan kal fadhiyadii ay xilka kaga qaadi lahaayeen maayirka si maayir cusub ay u doortaan hadaba su'aasha isweydiinta leh waxa weeye xukuumadda Soomaaliland ee talada dalka haysa ee uu maayir Mooge geedka dheer iyo ka gaabanba u fuulay sidii uu talada dalka u saari lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro maayir Cabdikariin Axmed Mooge ay hiil u muujin doontaa oo kal fadhiyadaas sidaas ayaa ay ku xanibi doontaa mise xukuumadda Cabdikariin Axmed Mooge ay ku ciiri doontaa oo waxa ay fulin doontaa codsiyada ay xildhibaanadaasi soo gudbisteen waa su'aasha ay badiba shacabka caasimadda Hargeysa isweydiinayaan balse waxa xusid mudan in maayir Mooge uu lib iyo garabba uu ka haysto madaxweynaha Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro